Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Tech Somali. Maanta mawduuceena waxaan uga hadlaynaa sidee ku yeelan kartaa culeyska videogaaga inta aadan YouTube ka gelin anagoo weliba isticmaalayna software lagu magacaabo Handbrake. Handbrake muxuu qabtaa? Handbrake wuxuu kaa caawinayaa haddii uu videogaaga culeyskiisa badan yahay uploadkana waqti badan ayuu kugu qaadanaya. Marka softwarekan waqtigaas badan ayuu qaadanaya ayuu ka yareynayaa. Matalan uploadkaaga size-ka videoga ay YouTube gelinayso haddii uu badan yahay waxa badanaya waqtiga aad sugayso intuu YouTube gelinayo. Softwarekan waa mid size-ka videoga yareynayo weliba asoona quality-ga waxba ka luminin. Marka handbrake ayaana la dhahaa. Handbrake sidan ayuu yaalaa. Marka wuxuu weydiinayaa marka ugu horeeyo inaan file soo gelino laba sib waa sameyn kartaa meeshan file open inaad dhahdid single video ama inaad meeshan drag and drop soo sameysid. Marka aniga fileka aan sameynayo inta ayuu yaalaa. Haddii aan size-kiisa fiirino dhanka properties-ka wuxuu yahay video haddii aan calaamadeeyo size-ka ilaa intaas waaye 1 GB iyo bar ayuu ka badan yahay. Marka anaga kan ayaan maanta aan cashirkeena ku qaadanaynaa. Kan hadda close ayaan iska leeyahay. Filekan ayaan waxaan kusoo jiidayaa handbrake. Marka sidan waaye. Marka hadda filekan waxaa u jeediin 1440 1080 waaye size-kiisa. Marka asigana wuxuu kaaga dhigayaa sidan ayuu kaaga dhigayaa meeshan hoos ku qoranta 1920 size-kaas ayuu ka dhigayaa asigana. Waana kana sidan in kugu calaamadeeyo videoga markaan dhammeeyno size-kaas ayuu noqonayaa. Size-kana waa kan YouTube u baahan yahay. Hadda ayaan bilaabaynaa. Kaliya waan sameynay. Wuxuu ku leeyahay markaas sidaan dhahdid haddii aad start dhahdid oo kaleeto uu ka diiday waayo wuxuu rabaa filekan inaan meel ku save gareyso. Meeshan hoos waxaa ku qoran save as. Meeshan kaliya ayaa browse leedahay. Ana hadda fileka meeshiisa ugu soo celiyay magac u bixi ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay magacaas ayaan u bixinayaa. Size-kana hadhow ayaan dib ka fiirinaynaa. Save ayaan leeyahay. Wax kale ma sameynayso waxaa leedahay start ayaa leedahay. Meeshan hadda hool ayuu bilaabay. Wuxuuna qaadanayaa adiga waqti xoogaa ayuu qaadanayaa. Wuu ku sheegayaa maanta wuxuu ku leeyahay 5 minutes ayuu videogan qaadanayaa inta uu dhameynayo. Laakiin wuu ka yaraanayaa 5 minutes sababtoo mararka qaarkood wuu isboobsiinayaa. Hadda wuu bilaabay. Wax yar ayaan sugaynaa. Kabacdina waa cashirkeena ayaan sii wadaynaa. Videoga waa gabagabo. Waxaan fiirinaynaa size-ka intuu noqdo. Haddana wuu dhameeyay. Haddii aan ku noqono folderkeena laba video ayaa taala. Kan waa kii originalka, kanna waa kii dambe oo sameeyay. Marka waa isbarbar dhigaynaa size-kooda anagoon fiirinayno. Kan haddaan ku hormarno oo kii hore ah properties-keena aan fiirino haddaba u jeedaa kan dhinacan ayuu yaalaa videoga ayuu garabka ku hayaa. Kan kalena waxaan leenahay asigana properties waxaan fiirinaynaa labada video ayaan isku fiirinaynaa. Waa u jeedin farqiga u dhaxeeyo haddii aan calaamadeeyo mar labaad. Kan 1 GB ayuu ka badan yahay size-kan. Wuxuu ka yaryahay kanna wuxuu ka yaryahay 100 MB. Kan 1 GB iyo bar oo ahay. Marka hadda fiir meeqa aan save gareynay. Hadda videogan haddii ay YouTube ka gelinaa dhahdid qadkaaga haddii xataa uu yahay 3 MB haddii uu yahay xataa waqtiga uu ku soo aad ayaa u soo gaabinaysa. Marka insha Allah ta'ala waxaan rajeynayaa softwarekan inuu idin anfici doono wax badan. Sababtoo ah u jeedaan videoga inta la sugayo iyo dhabka laga marayo ma dhici doonto sababtoo haddii aad videoga sidan u yareysid quality-gana waxba kaama lumin. Waxaan kaloo fiirinaynaa haddana videoyada quality-gooda haddii aan furo kaleeto. Videogan ayaan hadda furayaa. Anagoo fiirinayno quality-giisa waxba kama lumin. Marka haddii aan dhinacyada ka fiirino waa sidan. Haddana waxaan furaynaa kan kale. Anagana waxaan fiirinaynaa videoga labada video waa u jeedin quality-gooda waxba ma dhimin waa HD. Insha Allah ta'ala waxaan rajeynayaa in aad idinkana ka faa'iideysataan videogan. Haddii aad videogan ka hesheen waxaan idin rajeynayaa channelkayga inaad subscribe ku sameysaan Tech Somali. Insha Allah waxaan soo gelinayaa video kale oo wanaagsan isugu jira dhanka kombiyuutarada ama mobilada iyo business-ka sida ah Amazon haddii aad u baahan tahay dropship ama affiliate marketing. Marka intaas ayaan idin la socodsiinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.